waxtarka sheybaarka tayada agabku u leeyahay dalka waa moorta ay ku saabsan tahay faalladeena warku waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga gashay sheybaarka casriga ah ee hubinta tayada cuntada, daawada iyo agabka la isku qurxiyo. Sheybaarkan oo dalku baahi weyn u qabay ayaa waxaa laga bixiyay qasrada dowladda, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxaa hay'adda ilaalinta tayada agabka oo fulinaysa waajibaadka xasaasiga ah ee haysa dalka ka go'an inay ummadda reer Soomaaliland ka hubiyaan badeecadaha dalka soo galaya oo tayadooda inta badan laga dayrin jiray. Hay'adda ilaalinta tayadu waa inay ficil ahaan u beddelaan dardaarankii miisaanka lahaa ee uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay si wadaniyad leh uga soo baxaan waajibaadkooda oo ay ilaaliyaan tayada agabka, isla markaana la xoojiyo shuruucda lagu qaado ciddii dalka u soo waarida badeecada tayadoodu liidato. Ganacsatada kala duwan ee Soomaaliland waxaa la gudboon inay Ilaahay ka baqaan oo aanay eegin macaashkooda, balse ay waddankooda keenaan badeeca tayadoodu fiican tahay si aanay halis u gelin caafimaadka bulshadu. Hay'adda tayada agabka oo ka hawlgasho gobollada dalka iyo xuduudaha waxaa ka go'an inay gajiba keenaan mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan, maadaama uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hore dhaqaale ahaan sheybaarkii hay'addaasi dalban jirtay 20 sano ee ugu dambeeyay uu hadda u rumoobay. Ugu dambeyn, waxaa hay'adaha ammaanka iyo wasaaradaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin laga doonayaa inay si dhow oo feejigan ula shaqeeyaan hay'adda ilaalinta tayada agabka. Intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa faalladii warka uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaan halkan idinkala socotiinayay anigoo Saami Cabdi Goole.